gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil way wehelinayeen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiracasiis Cabdullaahi Cusmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Barsame ayaa maanta shir gudoomiye fadhiga 15-aad ee kal fadhiga 8-aad ee golaha wakiilada Puntland, waxaana fadhiga soo xaadiray 4 mudane. Fadhiga maanta waxaa golaha warbixin la xiriiray hindise xeereedka dhowrista goobahan taariikhiga ah ee ka horjeeday gudoomiyaha arrimaha bulshada dhaqanka warfaafinta isgaarsiinta oo go'aan ku haya hindise xeereedka, iyagoona kulamo wadatasha la yeeshtay wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta iyo dalxiiska ee dowladda Puntland. Waxayna golaha ay soo jeediyeen in dib loo celiyo hindise xeereedka maadaama uu ka hor imanaya xeerka lambarkiisu yahay LR3 ee ku saabsan Akadeemiyada Puntland. Waxaana golaha ay soo jeediyeen in dib loo celiyo hindise xeereedka maadaama uu ka hor imanaya xeerka lambarkiisu yahay LR3 ee ku saabsan Akadeemiyada Puntland ee hidaha dhaqanka soo nabaxay. Ugu dambeyntii, golaha wakiilada ayaa cod aqlabeed ah ku taageeray soo jeedinta guddiga. Marka waynu arrinta gacantaynu ka bixisanaynaa runtii wixii dhacay waan ka wada dhageysanaa insha Allah bilaahi kariim. Arrinta annaga insha Allah bilaahi kariim xanaankeeda iyo sidii aan uga baaraandegi lahayn oo xal rasmiya oo golahaana uu ku qanco walaalkeenna uu uga soo noqdo wixii uu ku kacay insha Allah. Marka aynu isu dayno walaalayaal, wax walba wanaag gaal laga raaca, maalin walba khaladaad kuwa dhacayaan oo ay imaanayaan, waxa wax ka weyn baa golaha imaan doona insha Allah ibn Karim. Horena way yimaadeen. Marka maanta waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo muqadima. Maxamuud Aad, Urbaahinta City.